بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن ونكسن داودياش قيمها قدرين تيقايان نغمدان داوديال ملكستو هدافه الدنيا دي يدلك قدوه سباد نغلا جان قاديسان هالكني وحرون تتلفيشي كعالمي غاي ستار تي في مغالة دبروعو دبعا داوديال وحلا سو قاري من تنهودي دين سومري جنة وررك تلفيشن كستار وحاني دين ورمي دونا هدير ربي يدمو أنيقو خالد أحمد محمد خالد بكيلي wadubada wararka telefishinka Star ugu doorka role ee aad ku daawan doontaan daawadayaal waxa kamida taliyaha laanta socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka waramay ilaalinta xuduudaha kala duwan ee gobolkaasi Awdal. Masuuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran taas oo lagu xusayay siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jeelan oo ka qabsantay magaalada Hargeysa. Gashaan Cali Sugul Kaahin oo ka tirsan ciidamada booliska gobolka Tugdhar muddooyinkii ugu dambeeyay xaalad caafimaad kaga maqnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdhar ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdhar. Arday ka qalin jabiyey jaamacadda culumta badde ee magaalada Berbera ayaa waxa toobar loogu soo xiray magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ku daawan doontaan inta wararka telefishinka caalamiga ee Star TV ay socdaan waxaa ka mid ah ciidamada booliska ee waddanka Congo ayaa waxa uu iska hormaad dhexmaray mucaaradka kala duwan ee dalkaasi Congo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon la wararka telefishinka caalamiga ee Star TV aan idiin hayno. Daawadayaal, intaynan u gudagelin qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan waxaad ku soo dhawaataan qadar xayaysiisa.